السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان وحان هلكان كسلام يا أمتا صوماليات ملكتو أي جوغان دل إيو ديوتبا أنيقو أه سيد علي حاج حسن سيد لباح أو كاتفسن كوحدة أنكو كان كانميد أه فنانين تاسيدة توسكا ووحيران راديها إيو تيفيغا هلغان وحان أمتا الصوماليات هلكان إشيغيا إنان كاكوغان هاي فنانين أدوانين عيارتوي كلا إيو هيسا أو إسكو دووان أو رمحان تي ربا إني وحوين كبدلان فنكا صوماليات tal iyo dibadba waxaan ummada Soomaaliyeed ugu bishaareynaa meel kasto ay joogan dal iyo dibadba cid alaala cidii u baahan fan nuciis kala duwan haday noqon lahayd ciyaaraha haday noqon lahayd erayo haday noqon lahayd lahan haday noqon lahayd in heeso in iyo dhaqan ah nooc walba waxaan ula nahay diyaar in waxaan haddana waxaan noo soo marin kartiin barta aad la soo xiriiri kartaan aan mar labaad idin ku celiyo waa halkan radio and tv ama radio halkan ayaad si toos ah nagala soo xiriiri kartaan أما أقسمها إلى حتى عبد الناصر محمد عانوي يعني قال سوحي لي كرتان حتى أنا أنكدو أبوان عمر عثمان خيرة قول لين عيقة فضية السلام عليكم وأسيدة وفنان كنا غالقة وشاقي marka koowaad waxaan salaamayaa bulshada caalamka marka xiga umada Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed meel kasta joogan sida uu fanaanku sheegay waxa kan bedelna anagu waxaan diyaar u nahay horumarinta fanka Soomaaliyeed waxaan soo dhaweynaa cid walba ee fanka Soomaaliyeed inay nala horumariyaan jacayl waxaan nagala soo xiriiri kartaan agaasimaha Fadhi iyo Helgan haddana waxaan idinku wareejinayaa la xamiisteen qaliga Mustafa Mustafa Mahmud Haji aw Kedo kaban ka aad wada maqleysaan isaga ayaa gacan si ku tumaya deesi waan bismillaah waxaan halkan ka salaamayaa umada Soomaaliyeed meel buu ay joogan khaasatan umada Islaamka iyo fanaaniintaba runtii waa sida ay idin sheegeen fanaanka Sayid Libaax iyo Abwaanka waxaan halkan diyaar idinahay horumarinta fanka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dal iyo dibadba inaan ka geysano gacan weyn insha Allah haduu ebeedmo waxaa nagala soo xiriiri kartaan waa TV-ga Radio Helgan iyo Anoy Raashimaha Idaacadda Helgan Radio Mr. Aniyo Anoy waa naadsantiin dhammaan Soomaaliyo banidii salaamay anagoo isku duuban oo nooc walba leh waxaan idin leenahay dhammaantiin farxad ku jooga meel kasta aad joogtaan waxaan kaloo halkan hambalyo iyo bogaadin aan anagoo isku duuban anoo ku hadlaya magaca kooxdayda ku soo marinaya idaacadda Radio Helgan
Afrikan TV oo run ahaantii hormarin ka fanka iyo sideenta heesaha iyo wararka iyo waxyaabaha mucjisooyinka dunida ka dhaca mar walba ku howlan oo run ahaantii dadweynaha Soomaaliyeed qiimo ballaaran u fadhida ayaa halkan ugu hambalyeynaynaa markastana u taagan sidii ay ummadda Soomaaliyeed uga qabtiri lahayd dhinaca social media-ha markasta waxaan leenahay jir oo joog waxaana si khaas ah aan anagoo isku duwan kooxdeena aan ugu hambalyeynaynaa ama aan mahad ballaaran u celinaynaa agaasimaha idaacadda halka radio and TV Cabdinaasir Maxamed Caanoy waxaan Cabdinaasir Maxamed Caanoy waxaan idin leenahay dhammaantiin farxad ku noolaada nabad iyo caano.